ولا لو انت عن كبد المحاي جربتها ويلكي سام شوتر كوتي او استاف كلفت جرين كم دها لبرسنا ايي علنك ايتوبيا حدنا لها حد سو مجدان علنك ايتوبيا ولا غفري علنك الصومالي لو حرا مو قال لك سو دبي ما عرفتان اذا ما عرفتين marka waa la daahiriye marka ku dhahay adu beerad u haysta Soomaan ja Ethiopia nimadina waa laga saaray hadda shalay Ethiopia laga dhigay oo xillo hadii marka macnihi aan wax ka jirin warka aan ku sheegayo taliyashub iyo lafta gareen in ay damul jadiid ama dibha u boodaano ama yeesan u boodin laakiin in hadda macnihi heshiis la hor dhigay haduu san jirinin ninkan hawiye intay u tagaan ma ka saari lahayeen calanka Ethiopian ka siibnay ki Soomaaliyan ku saarnay xagee iska arki lahayd dad xabad ka dhaxeysa waybe marka xogo moogtay qofka waxa raba ma arkaysay inuu runta u noolaado anaga marka waxaan rabnaa Soomaalida inay runta u noolaato beenta iyo propagandadana inay ma arkaysay meel iska dhigan sidaas ayaanu baraarujin lahayn sheekada meel culus ayay ka degatay ma arkaysay Saalax warqadu soo tuuray waad aragteen وانا نحسن يهي سنتر كسيدان اوين كرا ايو لي يهي سالح سنتر هدو وايو حاوي رئيس الوزارة كوريغان كمركا وطوريس وفضود دهي مركا سي واحد دفاع هاي مالي انيقا هاي ما هي سنبلو الشيء ما هات صلاة كرسي اي قوان هاي سنة ايو تاقا يهي حالي نما وردين قوة خبر الله يشاك هذا بيان حنا يكد دقتي وهي ذلك الدستور من اللي يهي هدو اللي يهي نمحي اقول رقمي ويسي حكومة دا هدو يكد رقمي سنة سيدي اللي اقول رقمها تنكالي الدستور كحكومة دا دستور كحكومة دا ومعني اطورتي حسن شيخ اوغيس واي هذا معني وقع بهذا يا دستورك أي تورين مركز صالح هذا دستورك يولي هاي دستوره إيه كلمة ولا الكاس إن كان السينية هاي محاكو دريسة ولا الكي هذا محرضة هنا حوغا وشيغة سومالي ذا أقلي وضعنا كشخي السي هاي وحا حسن وتدكا اللغة لودة ياي ولي هاي وحا لسمان يا دورش قفيا عد marka hal mid baa raba inaad dadka adeymo xogaa yar ah u siiyo inaan qofii codayna soo socon qofii codka marku furmaa jashaagay oo butlaan laga qabtay ba hawiyo wada kulmeen waxa yiraahdeen dhul ahaana meesha kuma hayno dhul oo aan laga dhul badan yahay shacab ahaana kuma hayno fawdaana nalo garanaya isbaaristayaal iyo maxay hayd eray kale isticmaaleen yani qof waxa musuq maasuq lacagta iyo xoolaha waxa yiraahda annaka dadna aaminaya ma jirto ee maxaa la sameynaya ma garanayo dhowr tilaabe go'aansadeen laakiin horta qofii codka aad bay uga soo horjeedeen midda kale yiraahdeen ah xasuusana waxay ahayd inay yiraahdeen dowlad awood leh baa hadda soo socota qof kasta oo qabiilka ka cid u ciil qabtid waa inaa us hal mar loo sii jiciya ومركز ساعد كأنها ينصرها رمينا هالمرة وجعلنا انت انا دولة دولة انا دولة يعني وحال قلت صياع انا ولو اسي القبان انت انا دولة دولة ان امت قبر يوسي درام من ربان مركا تدكي ساس اها قفكي قفي عود كسوية اصلا عرك روب قوب قفي عود ماشان صوص على ملاحا انا وحا امالانا يا واس ورتي وحا صوص على حتى كهروحات ماشان كشاكتي in Hassan maraakiisa laga hayo asagoo dhahaya in qof kasta qoriga laga dhigaya ciidan wadamo shisheeya la keenaya dadka shan lix maalin bay shaqeynayaan maalinta toddobaad waa halka maalin ay fasax leeyihiin waa maalinta soo adeeganayaan cunnada la siin doonana waxaa ku xirnaanaysaa intuu familkaas la eg yahay qofka markuu subaxii guriga qof kasta waa inuu shaqeeyaayo shaqada waa lagu qasbayaa horta adoonnimo caadi ah soo socota haddaa la leeyahay waxaa la soo saarayaa shidaal iyo waxaan maya waa lagu adoonsanayaa
لح مالنا والجو شقي سنة يا مال أنت تدوادنا وحلقول لي يا أنت ما عندك وقفل من هالكاس ويك وإنا مال أنت سكر سولعة طب ما حشت أريجاس مركا وعدي سمو جينا حشت أريجاس أنا جا أد أغيي عبي أد مركا أغيي عبي أريجاس درتان شعب كي مريكن كا هذا كقيل نيا واسمه وحي وقال حتى مريكن كا حرائين لقبل أبو يعني أنا جا نبعها إسكو أد أدنيا وحل وقت ما حصل هذا World Economic Forum كا لقاها اللي هي Secretary of State كمريكا كوكا من حلي أوباما مقعس وحل لها جان كيري وحل لقاها يا إنو لي هي and Freedom of Speech كا أدوى دباطة نوغطة وأدوى حي دباطة نوغطة هاي Social Media هي بادتك لكنترول اللي هي وفيرسة على القسم ماشا قصاص لقال لي هي وأمريكان كي مركم حول لي أو إنو حل السماية وحل الصوحة كمية مرك أيه كي محي قيل كدي غنيان أربع هلية ووحي لي هين شينها بساسين أو درسن كرما لها سبب باليري شينها كونر كستوحة تاغن وحيا لكاميروين وسيرفيلان ستيت ميلي يرحل بوشكي سيديو قلي ونقونية مرك أيه كي باوحي اسكو جيدان ومد لغا دحك اللنصان اينا يهين اياك يهدو واحد دراميان يعني امني قوض انا كوحر ناندون تو سرفيلان ستيت انا نغضان اياك وكار اياك انا حبا انيقا وقت غا اسكولك اذيو بقول ما العمل باوضا كاريقا مالينتا اسكولك اذيو ويكي بقول كمايل واقي هورا مركا وذي تشيري اقاريقا كحيسن تشيري كاميروين بران فريويقا ما اولين لكن مالينتا مانتا اياي كوا احبابو حيويقا وذا سارن ميل كستا قاعد كم إذا حتى قارئ ده حديث أركية يعني مركو حك تسي ساسي ترتيب ترتيبه وحنا أسمان يان إلا هلقي قدام بيسي تذكرون كلا جرنين ماري واتاس أو أيك ما وحي كعبنا يا freedom of speech كي يدك كي كهلا يبراه بالشاه سيد أن كعب درتنا لوج أت شجعنا يو وحسن شيء قنوج أت شجعنا يو الله جري مركا وحلاجة هي وحكرت كهل كان مه مه تجارته هذا بيل جيت وكمدي هاي يقوى كله وده هي نهاية هي دو حلو بهنيا AI system إن لك هنا AI system مو حويجر كا لجوا هي وكله وسرفيل وحاجة عن طرف النظر لسرفيل جرانا يو كان روين فوق سرفيل جرانا يان وويجر كا وحلو جوا هي وكله وقاعد كم إذا ده هي هيرب كا لعنا يو وإن for global warming reasons وإن لا يريا وقف كستلير هذا بروتين كعوني سيد ويغان انتان باكو وفلان وانا انتان اقالتا تجريتا ودن كان بعلقا حيا افكو الان حصلنا افكي ساكسو بحيسا ينو ده هاي ويش كستوحا لسينا يا عونو اياكا كفلان مركا حصل كان اد اجيتد واختير هدي لسيسيو ودن كان وحاني شيغيا انتو لا يمه انت صوهرتا سيدا ويجر كوكلا دي كاميروين يفاشل ريكوغنيشن سافوير ملكس دو لوغو هفتو تلابا دا قادي سيد يحل نعني هقا قد تيد وكلا قرانيو بلا سو سعطا بلا آن اللي قرانين با سو سعطا وما دايك يا بيان هذا مرايكن كي حدوديه كونفورتو دم بيوضا بلاقان شعب إليغل أخ يو غانجيستر فنسويليانا بانجسترم هو هذا توبرنا ماشين غانز حيستا بمريكن كي كودح جيرو داد كي أرقق حينيا عفادا دم بالغا كالعرالي داد كي يوينيا قار كميد اللي بيصده بيعونيا وغانجسترم دي هل كان مريكن كهدرتان مركي شعب كي هل كان يوينيا وارقق كرتا يوتيوب كداون كرتا شعب كي هل كان يوينيا سردون كي عام الدولة دي يو محاهيد أسكرتي وحبا وسمانان با شعب كي هذا واحد دفاعيا غانجسترم دي ودن كانوا قار كميد يهين هيلس انجلسك وهل كان بروح لين شعب كنا فرح كربح هديك المدية حد ذا ما يشان سوق عالمية نركض حدودها على بلقية وحنا واكسكيوز للرب إن لك يا سدوا لي راهدو أم نجيب عودنا كربح حدود ذي هي بالسوق صار وإنا سيرفيلنس استيت ساس لقونا قضا مرك حسن أنا جو حلي يا بن هاي إري قاسي ماشي ككهني ماشي ككهني بقى إلا ما أنت ما أنت حلي يا بن هاي هل مدو كلام حسن ونوجين تسالة وقصوا قاضي عودا كان سعودي كا حل جعنا كنولنا هاي الله لغما كان لكن حل واحد جري دونته ودا كاسو دن يعني جا كاسو دن وكلابس كرور بدونه ونيوكليات لسكو استعمال دونه
ودنك السعودي شعب كوذا وحال لقد يجي سعب ولي إذا كوذا إلى اليوردن وإذا ششعيا تصالب بقرطوية كلية مركز في رسد السعودي صدن كن أو إليت سولجرز أو باكستانيين أحبا إلى اليه ديارة دهان مريكن كوسيو شعب كوذا ويكا إلى اليه عن تدقاسة وأوذا ماشي سوح كتو سيسا بقرتو يضا ماشي انا صورك تيس لشعب كذا انا نعمل هيد بريت كمالين هدو وضن كاسو بربرو الشعب كيبا استفاعي بس اسكرتان على شودو شقي استياشو ماشي انا كاسدا وضن كلا وريقي دون وهدو يكوغ ادون سيقلي دونا سو ما تشاتد ماشي انا وضن كستو حلو وطا لقال الشعب كيسا انو دفاع دو الوحن بقرتو يورين كان يقدو اللي يرير قلبات كماشي وكانان بقرتو يضا مركي ماشي لكينا يشعك على ودو لينيا شعبك مركي للدولية يكن واحد للي هي أوكي ما أنت لقب الأبوين أنا كنوش قيس يديك لشعبك هذا كوسو كعين أنا مرك واحد أنا حسن وواحد لوسو ديبي وواحد لوسو ديبي ومتش الشيارة كرتها لي نيسا حلك ودن ولا غيا بقدون كان سيرفيلنس كاس إنه نتهل كلنا وودن كصومالي سبب طبعا ما من قبلات بالوكال قوسين هاي قبل كستا أيك عمل جوني أسكو هايستي مرك أريج وكل هي هل مليون هدين نص هرت على كاس مليون بقى معمول عنا وماشي كواد ولا ربعين اللي قبلها بحال ما ذوق لنا وقال facial recognition software كانت يوم حا هي نحيالها عن أو iris كا سكان جرية يوم ندان بورش راشنينكا ما أنت حريها قحطيجة بالغو سمعية وأيك كي بقى prototype كجرا already system كان ولا سوسة ميستر القلبات ولا سوسة ميستن لكن شعب كذا هنا كوب بالهبان ما ربان شعب كذا على كوب بالهبان يا وشي مركز الأوجي هن ماشي قدام بس هنا ما ريسه طرح على ربع خلمر سلم فيلانا إن شعب كاس لوسو نحكي ليه وره القلبات لوسو نحكي ليه already نو حدر تام كجرته ماشان مركز أرن توا أرن آدي آد محاهي حاساس واه مركز انتاس نوسو على اللي هاي من كان يعني وقت لسين إذن على شدو شقيستيالو وماشي قو كنسدو حدر تامراكيب على كنسدو اللي هاي شعبو مامل قبل ديالو محا إنيكا ني حال أح محا سمين دون تين سببتو أح ماشي جوكتين باني لغو إمانا يعني لغو دلي دونا حال إرايبا كوسي درسان يا إنتا نكبه ندان سوال هذا نيقين حالكاس إراينا وباقا أدريو مامل قبل يتكبتلان وحو شاقا يا شعب بضم ماني قو سوقحي دونا تقال لدي مصيبوين كسو سعودة إلهي النوفض دي مركان عان شعب كاس نغوصو دي دايه إني كان مسؤولية دو دقادي دونا وإنا عنا كايدا ميل لوسي ديغا ميل أمنية وإنا لوسي سمايا شعب كينانا إني كان مسؤولية نغسارن تاي شعب نغوصو قيحي دونا وإنا حد يكو مسؤولية داس أو سي ديار كرو دين حدا سواري قدنا وكسي بحيان أد بو مرسي هاي والالكينا أو ماركيس شرفت بدن لستوديا ساوتن ميديا كوبريشن إنو قور رماي وعن ربا إن أقدم بينتي ماركيس آن شاقو James Wan ما كدغي مسك مدغين ايي ما جوابين هاتن ور ايغا سو غاريا مغالده كسمايو و هو تلماميا ان امباشادور جيمس وان شير البابد و خيران يحي ماركايس معنيه و كو جيرو اسغا يا احمد مدوبي كسمايان ايش كوين دونا ان شاء الله تعالى كسماية معنى بضن بي الله داهي مانتي شرع البابده وحيران بي هده كجران جيمس وان إيا أحمد مدوبي كل يقوان كيسا أيو قعان تكسو ساري دونا بي أبضن تهي أحمد مدوبي إنك اللي يلادو إسوان سيكستوية هاتبا أنقنا مقدشان إشا كوهين دونا دينا عكالي ماركيسي مصير كي ديقل أو مرفلي إيادنا وان إيقد دونا لكن بارلمانك سوماليا lacagaha waxaa siiyay dawladda Norway sanado fara badan teeramkii hore Hassan Sheikh Mahamud markuu joogay waa tii lacagta ay ka goosteen markaas ka dibna baarlamankii ay ku kaceen nafta ay ku soo noqotay Hassan Sheikh Mahamudna waa tii laga riday meesha farmaajo la doortay isagana mushaarkii ciidamadu dhacay farmaajo dib u dhiibay 12 bilood ama 9 bilood mushaarkii Hassan uu la goostay kiibay dib u doorteen Soomaali nasiib darro ku dhacday هذا لكن شركان حسن شيخ محمود او لقلي عبد الرحمن اودواء يسمبلولشي يا حسن معلن او وزيرك عدالدة يعني مركو ليه هي لعقتي بارلمانك لسيناي دولة الصومالية
lagu caawinayay Norway iyo UK way goosanayaan marka uu leeyahay lacagtaasi waxa gooyay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Sheikh Sharif adbu uga cabaaday Xasan Sheikh Maxmuud Mareykanka UK na Sheikh Sharif ay macni ogol yihiin ay raacsan yihiin ay wataan Hello maalmo oo salaam ay adigii Soomaalida na dhageysanaysaan Assalamu alaykum aad baan ku salaamayaa Badr Salaam waa maqlaayay maalmo ka hor baan noo sheegtay James waan inuu tagi doono Ismaayo waxa oo maanta socdo oo dhan waa waxa adiga ashir hore aad noo siisay markii oo idaacadaha sheegaan ama qofka ficilkiisa aan aragno jaamacadan dib ugu noqona waan aragnaa marka hadda aan maqlaayay ama warar hoose ay soo baxayeen Axmed Madobe shirkii uu la qaatay ergeyga inuu wali ay ismari lahayeen uu diidan yahay inuu hamar dib ugu noqdo siyaasadda oo Baydhabo ay ku xiran tahay ergeygaas markuu kusoo noqdo hamar waxyaabaha isku bedeli doonaan joogista Cabdiaxiis inkastoo adiga hadda faahfaahin dheer aadna siisay wixii kale oo hadda rabay inaad warbixin naga siisid banaanbaxa hadda ka socdo afgooye oo afar qof lulaayay oo shacabkiina banaanbaxa meesha ka wadaan taasna waxaan rabay bal inaad noogu faa'iidaysid laakiin iyagoon la dilin aan sheegay in la dili doono hadee marka hadee horta dhibaatadana haysato iyaga hadday banaanbaxayaan reer afgooye walaalahay laakiin waxaa la rabay inay banaanbaxaan markaan dhahay saraakiishiini iyo malaaqiyadiina waa la dili rabaa malaaqii lagu dilay luuq lama dilin markaas ee macalin weyne saraakiishan lama dilin marka biyana intaysan kusoo gaarin la iska moosaa dadkii weelayn male war waa la idinku soo maqan yahay ma ku dhageysanayaan dhacdada markay dhacday mudaharaadayaan mudaharaadka hadda waxaa ka sii ficnaa inta dhacdada aan dhicin mooryaanka dilaya loo soo diray oo aan u dhalan deegaanka inay ka saaraan kacaan dhulkeen annaga soo ma ahayn laascaanood maxay samaysay saasay ahayd laakiin yow horto waxaad u maleysaa adduunka haddii oo maanta macalinka ama qofka macalinka ah warkiisa raaco maba damiin maba jiraan mugtaadi wax damiin la yiraahdo maba jiraan ilan damiin inuu wax bartay iyo inuu dami yahay qofka caddaynaya waa macalinka damiinka hadduu macalinka eridiisa u qaadan lahaa damiin muusan noqdeen marka waxa waaye siyaasadda oo laascaanood soomaaliya runtii qarniga hadda aan ku jirno wax badan bay ku bedeshay sababtu ay tahay waxay sameeyeen ayaga isu tashaday shacab ahaan ayagoon dowlad taageeraynin reer dhulbaxanta ahaan intay isku tashadeen harti ahaanba haddana ay isku tashadeen inkastoo adiga aad waanisay oo tiriyo war hartiyaa la dhihinay allankaasa la idin dilaayaayo soomaali weyn u qaylo dhaansada oo harti tiriya u qaylo dhaansanina adiga intaas in badan aad sheegaysay marka laakiin wax badan in laga bartaa la rabo sababta tahay dhulbaxanta jiray oo habad kusoo ridayay dhulbaxantadaas habada meesha uu kusoo ridayo nadaarkiisa waa jooga hooyadiisaa joogto walaashiisaa joogto laakiin looma joojinin dhaqaalena waa la siinay looma joojinno naftiyaa laga geliyo oo waxay yihiin ay tuseen marka hadda annaga khaasatan dadka koonfurta degan horta wax la isku haysto maanta oo soomaali ay degi laadahay waa horta digiri marifle wax degi la fidnadaba wax waaye annaga aan qabaa sababta tahay war haddii habiye uu raadina madaxweynenimo daaran uu madaxweynenimo raadinayo annaga inaan raadina maxaa noo diiday yaa naga xarimay maxaa noo diiday waxaa noo diiday waxa waaye annagi dama asba maba nagu jiro waxayna lagu kala darsanaa qof walba intaanu ku xisaabtama balse haddii aniga aan maanta madaxweynenimo aan u istaago anigaaba doonayo in qolo kale waxooda inaan soo qaato marka waxay noqonaysaa war ninkii aan wixiisaha loo daayo si wixiin iyaguna waxooda ay difaac ugu xirtaa annagu waa ii nabadgeliyo balse hadda maba haynaba labadaanaan u fiirsan hayna ayagaan u sacabtumayna marka fidnada annaga waay sababta wax la isku hayso waa dhulkeeni wax la isku hayso waa shacabkeeni wax la laynayo waa shacabkeeni dhallinyaro intii meeshaan laga qaadaa waxaa la geynaa masaajidka la gudud markii meesha lagu laayo mana la sheegaya la yidhi hadday guur keenaanna dadka dhulka iska laha sheeganaya waa leeyihin annagaa huraysana ayagana ma hurayna waa beentoodii waa dhallinyara guushoodana waa la qariyey magacoodana waa la qariyey meedkoodana waa la qariyey intii weli waa ku sii soconaa marka hadda waxaan dhihi lahaa
aan daday dabadooda la qabta waxaana hayso waa hoggaamiye la'aan ama hoggaamiye xuma tan ilaa ay hormimada markii la qaatay markii anaga nagu dhaweydna taladii oo odayga oo markaa baarlamaanka uu joogeyna ee dadkaanu siiyay asagoo ilaalinaya Soomaalinimada iyo inuu iska diiday inuu hoolaha uu ku fidnoobo meelna dana noogu jirto oo waa dad haaranta laga ilaalinayo ileen haaranta qofka laga ilaalinayo wax walba aad samayso ilaahay haduu ku ilaaliyo horta waa ilaashan tahay laakiin haddaad u bareertidna waad ku fidnoobaysaa sida hadda labadan qabiil ay ugu fidnoobeen waa marka waxaan dhihi lahaa bal hoggaamiye ha la helo oo intayna noo xafida ilaahay inaan ka barino waay ee dadkeenana markasta inaan dhahno waay bal in awaamiirta ay qaataan waxa dhahayna ay fiilku muujiyaan ninka oo mar walba la soo gatana in oo maanaha liska qabsado horta inaan isbarno waay marka aadan ku salaamay durqaad muu dadku u dulqaadaan qolayadiga su'aal hadaan ku weydiiyo shirka maalintii u dhacay ilaa hadda madaxweyne lafta gareen lama hayo maxaad adiga isleedahay wallaahi la lafta gareen lama hayo wax badan aan isweydiinaa sababta tahay runtii armiis markaan wax badan aan is barbar dhignay oo aqli iyo wax walba sameynayo marka waxay noo soo baxaysaa gacan god la geliyey ma waxba qaniini doonaa ma waxba ila soo baxaysaa ma iyada fiyoba soo baxaysaa lama yaqaano marka waxaan ka cabsanayaa marka hadal akhyaareedna ma aha raalliga ahaada lafta garaa sidii uu aamusan yahay oo u aamusan yahay sidii maam islaantii oo wiilkeedii oo hadli waayay markay dhashay ba ilaahay u baryaysay inuu hadlo ilaahay u baryaysay markuu afka kala qaadayna uu dhahay hooyo aan ku waso marka taasaan ka cabsanaa maalintu dhabaaqana hadal oo macnaha ummadda ka naxiya taageerayaashiisa ka naxiya oo macnaha dhib keena inuu ka hadli doonaa aan ka cabsi qabnaaba marka taasaan ka cabsi qabna laakiin waxaan leenahay waxa kasoo yeeri doona ilaah wax qeerqa u ka dhig way laakiin ma arkayse macnihii kaalinta taliya shubna maxseed u aragtaa horta xaqiiqiyan niyow waxaa fiican horta qofka inuu iimaan lahaado horta way fiican tahay haddii ilaahay waxa ku siiyey aad ku samartidna ama uumistaadii ama ilaa lahaw ama gacan lahaw ama wax walba aad ku samartan tahay way fiican tahay laakiin haddii oo aad fidno raadisidna waad fidno weysaa waad dullo weysaa haddii wiilkaagii oo gabadhaada qabo oo madaxweyne u yahay haddii adigii oo macnaha taliye aad tahay oo shaqaysanaysid dadaa intaas haysanin haddaad tiraahdid wiilkayga meesha masaaran yahaa intana anaa ka shaqaysanaa xaggana anaa ka shaqaysanaa meeshaasna anaa jooga haddee ummadan ilaaha abuurtay adigana umriga ilaaha ku siiyey ummadana ilaaha ehelkaaga dhigay adigana meeshaan allah kusoo gaarsiiyey rasaqna allah bixiya taasna ma banaana diiniyanna uma banaana marka adiga intaa wax loo sheegi karo waa sheegtay laakiin kaalinta waxaa dhiman culummadii inay ka hadlaan culummadii waxaa la rabay war waxaan adiga aad raadinayso waa adduunyo dad baa kula leh xoolaha soomaaliya iskale waddanka soomaaliya dadkooda iskale macalinna maanta banaanbaxayo oo dariiqa ku oynaayo bal maanta macalinka maanta dariiqa ku oynaayo oo mushahaarka la ama la yidhi ay dhikaanada soo xareeya oo shaqada laga ariyey maxaad u malaysay marka macalinkaas imisa ruuba saacaddii ama labadii saac ama maalinkii ay qol ku hayaanoo hiisad siiyaan inta dadka qol lagu hayo hiisad la siinayo hadday banaanka lagu sii daayo nabadgelyo xuma iyo dhib intay samayn lahaayeen meeshii awaalmarin la siin lahaa ayaa shaqadii lageen intaasoo dhan waxay u wacan tahay culummadii in ay kaalintoodii gabeen oo dhanka buraarijinta aakhirada dadka loo sheego lahjeelada dadka laga reebo adaa sheegaysay lehdan jir iyo lahjeela lehdan jir iyo lahjeela adaa sheegaysa balse haddana taliishub arrinka uu maanta wado waa aakhir beel uu ku qaadaya sababta tahay mataaulquruur buu ku jiraa mataaulquruur buu ku jiraa marka waxaan dhihi lahaa taliishub ha u tiro ninka maanta oo joogo wiilkiisina aan wax baran gabadhiisina aan wax barane asagana aan wax baranno baadiyada joogo maanta uusan heli karin kiilo sokor uusan heli karino oo caleenta sideeda a meesha ka aba hataa laga yaabo in caleenta intuu waayo uu geed qorqorto uu sidii caleenta oo kale u bislay inuu kaas xasuustaan aan rabi lahaa oo ilaahay uu ka baqo kuwaas xasuusto waxa asaga uu raadinaa iyo howlbadsiga uu raadina ilaa wixii asaga hambeeyo ama dadaalka uu magaalada ka joogo kaasaa la rabaa in xaqiisa gaarsiiyo sidii kan magaalada shaax u cabaayo kaas inuu shaax u cabo
ayaa horta qofka talada loogu dhiiba oo na hoggaamiyu u noqdaa inuu dadka wax gaarsiiyo oo codka gaarin oo gacanta gaarin oo dowladda dhaqaalaheeda gaarin wacigelinteeda gaarin oo canshuur la rabo maalintu hoola keenana canshuur laga qaada kaasaa la rabo adeeg inuu gaaro. Lakin haddii hadda la yidhaahdo hasan familkiisuu dhistay, taliyasho familkiisuu dhistay, lafta garan familkaa dhiso, axmed madow familkaa dhiso, dani familkaa dhiso, soomaalidii kale aaway, intay aaday soomaalidii kale aaway. Marka waxaad u malaysaa waddankan iyo horta sida dadka ay u socdaan markaad aragtid iyo adduweynahasi oo adduunka u kala socdo iyo maanta heshiiska la soo galaayo, aniga waxaan qabo waddanka meel hunba u socdaa, taliyashubna waxaan ka waanin lahaa mu ilaahay aga bari lahaa. Ilaahay kaga bari lahaa kulli hadda salaasuha aan noo gashay waagii noo bari salaasuha uu ka iraba marka ilaahayna waa u baryaa inuu ilaahay wadada uu kusoo celiyo maskiinka uu lugta haysana inuu lugtiisa uu sii daayo isagana ilaahay uu fahansiiyo dowladnimada iyo odaynimada iyo macnaha meesha maqaamka uu maanta joogo inuusan asaga isgeynino ilaahay geeberino ilaahay uu la xisaabin doono. Tii kale waxaan rabay aan wax ku darsado xasan xasan in badan uu heshiisu soo galay yurub uu soo galay Latin America imaaday Africa u galay laakiin taksiga waxay yiraahdeen maayga taksiga siduu garoorta ugu dhaco ayuu fuudka u maleeyaa ilaa fuudku uu kulul yahay labada maanta uu farax la galay xasan umrigiisa soo gaabanayo saabsataa nimcadii ilaahay uu ku siiyo aad kaga mahadin waysid waad ka gaaloobaysaa ama halaag baa kuu imaana labadaasaa mid noqone haddaa dhimadanna waa naar marka Eritrea ma qoslo Masarna mursi kama fiicana xasan sheekh maxamuud iyo mursi mana ka shacab badna mana ka fiicana Eritreana ma qoslo lababa Ethiopiana Soomaali way soo galaysaayo oo xamar waa imaanay xoogna way ka imaanay laba guji Eritrea haddii bay dhaba tagtana waa imaanay Ethiopia Masar hadday tagtana waa imaanay labadaasna waa xasuusin lahaa laakiin markii hore garoor un ku dhici jiray maanta fuudu ku dhacay oo kuleel ah kama bixi doono mid ahaan ugu bixi karaa maayn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu waramay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga cawday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yiri ninkan meel walbo iga soo xirxiray, wuxuu taagan yahay lacagtii baarlamaanka Norway, ninka markaysa iga jaraya oo lacagtii baarlamaanka ilaa baarlamaanka waxaa biilaya Norway, lacagta haddii markaysa waa la goosanaa la yiraahdana aadan madoobe safety soo hadda la soo baxay. Waa in Norway uu qanciyaa, waa in beesha caalamka uu qanciyaa, waa kan uu leeyahay aadan madoobe saaxiib wadar ogol baa la rabaa, dalka doorasho waa inuu galaa, adigana taadii cadee doorasho dadban is cadee. Marka xisaabtu waa meel xun bay kaga soo degatay. Waa ka hadda markaysa Cabdixaashi isaguna beesha caalamka isaga ay aqoonsan yihiin UK iyo USA labadaas iyaguna waxay aad ugu kalsoon yihiin ay wataanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud Iran iyo Mareykan aan la istusi karin uu macnay raadsaday dee cagsiga waxa weeye intana reer galbeed aa taagan. Marka hadda cabsi baa uu qabaa, wuxuu leeyahay saaxiibadiisu ku leeyahay nimayow doorasho dadban in laygu qasbaan ka baqaayaa hadday taasi dhacdo guudlaawow qorqoorow lafta gareenow idinku ii tanaasula istaydidiin anaa qabsanaay qof geysanaay idinkuna mashaariic tirabeel ah iyo xilal mansab siyaasadeed oo sare qaata xisaabta meeshaasay joogta wixii intaa kusoo kordhay waan isla joognaa. Bila Soomaaliya way karkaraysaa, xaaladu waa hadhahadha. Meel xun bay ka degatay Xamse iyo ninka la yiraahdo Saalax furka isku qaadeen, Xamse iyo Sacdiye Firimbi furka isku qaadeen, Cabdixaashi iyo markaysa ninka la yiraahdo Saalax furka isku qaadeen. Mahad Salaad dhiig karaa ku dhacay isagii Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay kala gaadhay. Markaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii waa laga goosanayaa, wadar ogol baa laga sugayaa. James Swan waxaan idiin sheegay inuu Kismaayo ka degay, wuu ka degay. Sidoo kale hadda shir albaabad uu xidhan bay wada leeyihiin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe xamar imow nag uu diidan yahay. Marka meeshaasay ka degay, haddii Axmed Madoobe uu diido xamar inuu yimaado doorasho dadban uu qabsado, dee lafta gareen xujaa hortaala waxaa laga yaabaa markaasi inuu isaguna uu qeyl ka dhigto. Dee madaxweynow markaysa waxaanu way socon waayeen, waa kula dhaqaajinay, laakiin markaan waa hadhaadha hudhuhudhu. Marka insha allah wixii intaa kusoo kordho waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkaya sahaydana badso safarka waa u dheeriya xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhankii Soomaali shanta qaarad oo meel walba joogta waxaan u sheegayaa dagaal unbaad ka sugaysaan madax garaacid iyo qaraxyo iyo baaba iyo hoog iyo shirqoollo, nabad iyo wadar ogol kama sugaysaan haddaan la sandulaynin. Faranjigu aad uga baqaaye
شيخ شريف شيخ أحمدنا وحو تاغن يحي نكان يا إيغا خارجية أو إيغا دلة فرتون إبراهيم أيان وقدم بينتي أن دافي كريوائي ولا شيء دقاليغا فرتون أي سودو قرأيان ومكبح للايك نتواكو جسينا دير أنا أكبح الربا حد إسوه قاردي وكو دافي كريوائينا دير ila dar taa oo maasan tahay ma taqaalaha ku sharafalan ha ku karaamay wariye waa u jeedina ka sii telefoon ku xirma u dhawaan kartaa ilaahay ku karaamay adoo waraagan horto ku salaamaya aadan u maasantay maana inta kugu xiran ma taqaan waa salaama umada Soomaaliyeed wari aadan u maasantay sida ma taqaan ay sheegay har iyo habeen mar waliba xaqiiqada jirta ma taqaan ay sheegay Soomaaligoon iyo dadkan hurdo digri mirashaad ugu soo bandhigay horta aad ugu maasantay wari kuma sii dheeraanayo waana ka bixirtay biryahan oo dhanba maalintii lafta gareen xamar yimaaday oo markuu iimaanayay hiladiirada dhiimaaday iyo kartada iyo ma taqaan reegnamada iyo macnaha iyo aamahayni waxa soo laabtay quwadii RR ee sidoo waxa ninkii laga sheegay ma waxaan ku mooday waxaad noqotay horta isma laha wariye ee waxaan noqonaa hadaan u nahay shacabkii reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogan reer Mailand afkay ba joogda gabay wariye hindhahaas wax ka fiirineyna ee lafta gareero ee kulay waxa sameeyay waad sameeyay hadda isdaba qabasho leedahay ee isdaba qabo qof waxaad ahayday ma taqaan taageero badan haysto oo ma taqaan ii sheeg har digri mar meel kasta ay joogan ay u ham weyn yihiin oo waxaad ahayday ma taqaan ii sheeg madaxweynaha aan ku dhaarano oo waxaad ahayday ma taqaan qofka kaliya oo aan ku daw feelsanahay waxaan ku dhigi karaa taageerayaashaad ma taqaan ii sheeg ee dalka de ma taqaan ii maxay ahayday umadaasay totarada badan oo 18 milyan kor u dhaafayso masuuliyadeed aad qaaday furmahaantii kamaad soo bixin xamara tagtay qaabkaad u tagtay aad baan ugu farxnay martidii lagu soo diray ma taqaana macnaha ay maxay aheeday inay ma taqaana ay ku keen xamar ee Hamse iyo aadamadowii dadkii hore inaan ma taqaana ii sheeg macnaha go'aankaad qaatay aad baan ugu farxnay qof ninka rageen waxaa fiican waa inuu go'aankiisa ku adkaysta hadda markan waxaan soo gaaray baryahan wariyadan oo wallahi waana waaba aamus wariye waxaan ku hadlaaba garan waayey kii aan asdahana ma taqaana ii sheeg digil marfu soo baxay aan asdahana ma taqaana haddana lugahan ku istaageyna maxay tahay mid inkaar qaboday inkaar qabaan ma taqaana qof qof kale xiniyaha ku dhagan waxa hadda aan u jeeda ma taqaana iisha talayshab warniyo masiir oo dhan wariyadan oo umado dhan ma taqaana iishak masiir oo dhan iyo hal qof hal shakhsi miyaas barbardhigi kara ilaahay baa idin ku dhaarshii ma taqaana soomaali weynayna la arkay idinkana miyaas barbardhigi kara wal umado dhan waay waa kan hadda dhalanayo 18 milyan oo joogto ma taqaana oo digri mirafle ah ala leeyahay talayshab ma taqaana iishak macnaha ayaa ku dhagan lagu haysto ma talayshab ma taqaana 18 milyan loo baabiinaya ma waxaas ma wax loo dul qaadan kar wariyadan oo war lafta gareeno had isdaba qabashaan leedahay lafta gareeno aniga xamar waxaad u fadhiiso garamayno maxaad ku haysaa xamar dadkii kula socda ma taqaana wixii cunto ma way ka soo laabteen maxay tahay hasan sheekh qadda heshiiska kaala dhaxeeyo ii hasan sheekh ma taqaana ii sheekh macnaha wanaaga kaala dhaxeey maxay tahay hasan sheekh wuxuu rabaa raxweyn inuu ciribtiro ha digli mirafle wuxuu rabaa hasan sheekh inuu ciribtiro aad noqotiin ma taqaana ii sheekh raxweyn baa jiri jirtay in la dhaho waa go'aankiisana waa taas hasan sheekh kelima hawi oo dhana taas ka midaysan hadda marka intaas aad garan weysay lafta gareenow oo ma taqaana shacabkaaga say ku taageersanaayeen siday garabkaaga u taagnaayeen niijaban ugu ridin lafta gareenow lafta gareenow daa hoostiisa ku jirta ka soo bax lafta gareenow dhiiqa wax la gashay dhiiqadaana ma taqaana inaa ka soo baxdo isku day daan hoostiisa ku jirta lafta gareenow ka soo bax lafta gareenow hadal anaga tan ma qabato madaxweynaha igi tahay ilaa hadda ma taqaana waxaan ku haynaa maxay ahay wanaagi rasbaqti aan ku haynaa madax tabadii aan shalay ku dooranay ma garatay ma aha maanta inaad hasan sheekh hoostiisa aad fadhiisato waxaan ku leenahay nafta gareen oo nama qabato kuma caynayno aflagaada ma taqaana kuma quulayno nagama geydid laakiin lafta gareenow shacabkan ha baabi'inin 18 milyan maanta masiirkooda gacanta ku haysa lafta gareenow isdaba qabo odaygan hadduu waalan yahay ha la xirxiro hadduu xanuunsan yahay isbitaal ha la dhigo hadduu ma taqaana ii sheeg ma dulmi iyo dhibaato iyo ma taqaana inuu digli maraflo intuu laalishuu soo qaato wariyadan oo masiir oo dhan 18 milyan inuu baabi u rabana war saa fudude war hala kaarijiyo laftirkiisa muxuu noo qabnaa talayshab anaga talayshab hala kaarijiyo waa ma taqaana waan ka midaysannahay wariya sidee masiirkeen oo dhan ma taqaana ii sheeg anaga haween la hoos geynaya sidee xasan sheekh oo go'aan soo qaatay asigii shabaabkiisa wataan wariyadan oo inay la baabiyaan ay rabaan sidee ma taqaana ii sheeg gacanta looga saaraya
وري آدانو محيطه متقارن معناها إيه نحمر عن مالو بارو تاجنا محيطه هاي يا كجعل دقي مرفلات هاي سامالي متقارن ماي محاب كرتهم ب اسكولو قلنا بتهم ب يا فضلات كات متقارن إيش واحد الاسكول ليه كليه لو كلكم صح معناها حقوق على هذا كليه متقارن ماي محاب كرتهم ب يا كجعل عد كجعل مالها ما أنت مرك إنا عادي حصي شيء قادن هوس فريسيو لفت قرانا وحاكو اسم ايو هذا لفت قرانا وانا ما قبطه لفت قرانا وده هوس تيزك صبح طالي اسم حالا كارهجو طالي اسم بحو صادق تي ينون بابي ايو لكن ما بابي انا يوري آذنو سدوي تور مليان عصاب فضوك ها كان حدد الله يديري مرفلاهي ايه انت دجوكتو ينو مصير كودو بابي ايو طالي اسم عصاب فضو طالي اسم حالا كارهجيو حالا دافو maxayte markaan madaxa kor u soo qaadnaba sidii maskii oo kan maskay madaxa inaga dilaane waxa maqli jiray maskii madaxa laga dilay wariyadana markay raax weeyo isku toosdigi marfle aanu ma taqaan aan lugaan aan ku istaan wariyadana madaxa laga dilay maxay tahay yaa laga dilay wakii maanta dad igu dhaw adeerkay ahay maxaa dad kale ma taqaan hawi daarada aan ku aadeen wariyadana kii dad ii xigay oo maanta ma taqaan ii sheeg oo adeerkay ahay dhulkaasi deegaankaas uu lahay cid aan kale isin jirin oo ma taqaan ii sheeg maanta intu masiirkooda uu maxay ahay umadii oo hay u wadi lahay asiga xiniyaha ninki kale haysto asiga masri masko ka madaxa laga dilay wariyadana maxaa ma taqaan marka ani shub muxuu noo hayaa anaga war shub dili maroflo meesha ku aragtay ma taqaan qaarjiyas dhaafsiya masiirkiina ka tashta wariyada aad baan ku soo dhigay laakiin laakiin lafta gareen iyo tiimkiisu waxay taagan yihiin maxaad xamar uga tagi weydeen markaa tiraadid shirkii uu dhamaaday wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan isku haynayna annaga hadaan baxna Soomaali wax burburaysa Soomaalida la wasaar ma Soomaan ha Soomaali aan iga gal wariyad ma xitaa Soomaali isku haynta maanta Soomaali ma cid rabta ma la wariyadana cid maanta soo Soomaali cid rabta ma la cid maanta Soomaali ma taqaana is cid ka masiirteed u dan fadhiisan ma laha wara buddan way isku tashatay fiiri ninkan madaw leeyahay dhowr toban sano meesha fadhiyo waa ka xiliisa la soo bay diyaaradu suqatay muxuu kismaayo ka dagtay haye Soomaalida sabta maanta hagaay joogta oo Soomaali isku haynaa hagaay joogta maanta hadda joogta lafta garan oo xamar kasoo tag degid asbara uu noo dhis masiirkeen sidaan mas'uuliyadda ku saaray kasoo bax lafta garan oo laga jooj waxaad wayn laakiin ma waxa leedahay laakiin ma waxa leedahay macnahe ee Soomaali haday kala tagtay ya adiga isku hay ku dhahay maad leedahay absolutely worry absolutely worry maxaa Soomaali ka galay adiga kala taaftane waadiga ka qabta maxaa Soomaali ka galay Soomaali zicintay joogta ya adigu dhaqtarka ku qor maxay tahayna Soomaali isku cilalisadi maxay tahay dhaqtarka ku qori waanta Soomaali isku celin lahayd anaga kala daasan anaga isku keenkeen anaga yaba kala daasan ba odaygaas ma taqaan sagaashay jirke maanta cimri aan u dhamaneyna aan ma taqaan ii sheeg muxuu ahaa aan u naftaka bix karto wara hada dhaafiyo hameesan ha ka dhaqaaqo waaye soo ka liirada ma taqaan ii shuf war xal kharij taray shuf waaye ee su'aal miyaad ii qabtaa ma diri karnaa marka baaq ah digla aw mirifle meel walba ay joogan in ma arkayse macnahe lafta garan ay ku kacaan ama inuu toos u xarooday inuu cadeeyo ama inuu maarkayse masiirkooda sidii ay ugu dhiibteen ugu hoggaamiyo is cadeeyntaasi marka macnaheey shacabka ma ku dhiran karnaa inaan dhahno dal iyo dibad shacab oo markaan kacdoon sameeyay lafta gareen ama dhankan ha u dhaco ama dhankan ha u dhaco wariyadana waa ku dhiran karnaa awoodeedana waa leenahay shalay lafta gareen wax waday bubuuninay cirkaas geenahay cirkaas ku shareeray anaga aheena wariye ma fahantay xilbaanliisa garab taaganay shacabkiisa garab taaganay lafta gara Soomaali weyn ataa garabkiisa taagnay iska bedda ma taqaan macna taageer taageer buuxuu haysto wariye ma garati lafta gareen hadalka isma saar wariyadana lafta gareen daahan hostis uu ku jiro xaqa soo baxo ha hadlo sidii wadada shara uu ku socday haa awalka aan rabtay hadalkay waay marka macnima wax hadal waxa rabta midnimadan ilaalinayna hadalka idaacadda uu yimaaday inuu sheego arrintid muxuu yahay ma hadal ma arkayse macnahe dhawalba loo qaadan kara miyaa ka rabtaa mise hadal waxaa ka rabtaa aniga dowladdan raacay cad inuu cadeysto ama in ma arkayse waxaan wax shaqeynayay maahan dhulkeena hanooga baxana hawiye ma arkayse macnahe dowladnimada hadii la rabo hadii kale xabad seer rabtaa inuu hadlo
ina adeer ma aan lafta garan waxaan ugu fadhiina aniga oo ma taqaana ii sheeg aan afkii digli marfla aan ku hadlay especially gabdhaha ma taqaan digli marfla afkooda aan ku hadlayo gabar kasoo digli marfla ma taqaana maan dareenkayga ay ila qabta wariye waxaan leeyahay lafta garan oo is cadday maxaad isku cadaynaysaa inaad warkaada cadaysato waxaad ma taqaana meesha aad ku is warkaa cadaysato oo dadkan hawiyahan ma taqaana hoostooda ay aad kasoo baxdo warkaada cadaysato anaga masiirkeena iyo danaheena iyo danta maylan aad ka shaqayso hawiya aad u shaqaynin lafta garan waxaa ii muuqato inuu hawi ma taqaana shishay kaalkaal u yahay hawi kaalkaal u yahay lafta garan waxaad wada jooji banaanka soo bax daa hoosta gadaashiisa kasoo bax banaanka skeel waa diidi soo maaha wallahi mudaharaadaa lagugu qaadayaa meel kasta waa banaan baxa samaynaynaa vilada waa lagu soo vila badan waa lagu soo dhaafinayaa waxaad noqonaysaa ma taqaana kuu hordalada aan ku darnay ku darsoomaysa adigani soo ma taqaana haddii kar soo maaha war waa taqana weyga aad ku shaqaynaysay kasoo baxa wiya dhulka haysa weerara lagugu haya shabaabka wiya meel kasta kaa haysto maaha maanta ina hasan sheekh alla xaaltantaba kuma banaan maanta wara dhulkaagaa la haystaa dadkaagaa isbaar loo dhigtay ilmahaagaa la kufsanaya shabaaba meel kasta kaa haysa shabaabka wiya meel kasta kaa haysto muxuu hasan sheekh kuu sheegaya waa masiirku markaa ku ciyaar lafta gareen oo banaanka soo bax lafta gareen oo daa hoostii hasan sheekh hoostiis kasoo bax is cadday hadal lafta gareen aadan ku salaamaya wariya intaan ka badnmaba hadli kare iigay aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ee fartuun ibraahin ayay ahayd oo ka mid a malaayiinta maskaxdooda xorowday ee mailand dhallinyarada ah.